heshiiskan ay wada galeen wasaaradda xiriirka golayaasha cilmi baarista iyo shirkadda TSA dhinaca tiknoolajiyada ayaa heshiiskaasi waxa uu ka qabsomay xarunta wasaaradda xiriirka golayaasha iyo cilmi baarista Soomaaliland waxana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubin ka socotay shirkadda dhinaca tiknoolajiyada ee TSA oo goorayn halkaasi waxa ka hadlay maxamed cali aadan indhacas oo agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo cilmi baarista Soomaaliland isagoo oo ka warramay مرحلتي كلا دوانا او صامر هشيسكن اي ودقلان شركة تي اس اي وزارة دحيريكا قلياشي علم باريس تسومالي لانا جيس تكلم راكاسي وحاكاها اللي لطليها دين عا تكنولاجيا دي اي وزارة دحيريكا قلياشي علم باريس تسومالي لان او يساقنا سيوين اوغم هندقى شركة تي اس اي سومالي لان هشيسكن لقا شاي xubin ka socday shirkadda TSA dhinaca tiknoolajiyada oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa isaguna si weyn waxa uu soo dhaweeyay heshiiskan ay wada galeen wasaaradda xiriirka golayaasha iyo sidoo kale tartanka iyo faa'idada uu yeelan doono shirkadda iyo wasaaradaba really supports the willingness of the government to leave the project based achievement and to enter into a clear strategies where projects are just a mean to reach their objective. This is why we are here now to sign in a collaboration agreement, which I would believe will last very long. gabagabadii wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo cilmi baarista Soomaaliland mudane Cali Xamuud Jibriil ayaa faahfaahiyay iskaashiga dhexmaray wasaaradda iyo shirkadda TS ee dhinaca tiknoolajiyada. Awalan aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa heshiiska collaboration kan ama iskaashigan dhexmaray hay'adda Terra Solidarity oo TS la yiraahdo iyo وسارد التكنولوجيا ده وعن مدة فر بدن بودا شقين يعني تحصل مدة بدن بودا شقين يعني وحنو آخر كي سوون بدنا إنه كولابوريشن أما إسكاشي أنو وضعي لأنه تي إس إي وسارد التكنولوجيا دي لحري ده حقي تكنولوجيا ده دولة ده سيدا إنه سجود بفيد الحين أما نسجود هكذا شيء الحين صفت وراء دولة أردن ما دي نعكس تبع إذا أنو مال عن بيس كبلا بدونه دي الله ودر إنه سامحه وأنو خلك كسي أبقى بدونه إلا وحيا فرب الله وايو سات كم ورقة بتان با تكنولوجيا دو أدبس كبتلي سا عالم كنت عندهم به مركاين عنو بروحه مودا بريف السكتر كي يببلي كيدو بتو إن يركل هرمرين وان حق كيدو بتو بريان تمحوق عن سارنا دي الله ودري نقول هاميو